marka hore bariidada baydhka xaq ahaa yaa la isla baalmar bulsho yahay barinay ma bariideen miska bilal ayeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh idilkiin dagaalka soo dunida ka joogtaan halkani waa maqal muqalbaaya fogaan gaarka ilaa tv soo dhawaada idilkiin saaxiibyaan intii aysan idin soo gaarin kaamarooyinka wax lagu duubo iyo kuwa codka lagu qabto ee codadka lagu baahiyo inagu waxaynu nahay warbaahin baynu lahayn meel warka baahisa oo lagu kala qaataynu lahayn gabayguna ahaa sugaanta guud ahaan waa lagu kala qaadan jiray laakiin gabaygaa garwadeen u ahaa oo lagu gudbin jiray wixii markaa dhacda ahay arlada ka jira waxaa lagu gudbin jiray hadduu dagaal dhaco gabay baa lagu sheegi jiray haddii nabadi dhacdana isagaa lagu sheegi jiray haddii arrin kale timaadana isagaa lagu warrami jiray isagaana lagu gaarsiin jiray dadka meelaha la yaashi jiraed baa la qabanayaa oo muuqaalka la duubo afhayeenka beeshu maanta saasuu ku hadlay meesha la yaaho gabayahan hebel baa maanta gabaygaa tiriyey baa la odhan jiray waxaana gudbin jiray oo duubi jiray dadka maskaxdooda iyo maankooda qaban jirtay oo saafi ahayd dadka maanta jira haddii 12 maanta aad gabay ka agtiriso oo ku soo celceliso oo hadhow aad u timaado oo tidhaahdo niyow gabaygii marka dhaweyd baan idinku soo celinayaa haddaad erey qura ka sheegtaan waxaa laga yaabaa mid qura oo tudo suu yahay u sheegi kara inuu ku yar yahay ama uusan ku jirin waayadaa gabaygu macnaha sameynayay nin ku socda tusaale ahaan jabuuti waa wuxuu igula kulmay tusaale ahaan nairobi aan joogo maanta gabay baan mariyey amaan u tiriyey ama loo mariyey cid kastaa waa u marisee gabaygaa igu soo celi iyo uga hoos baxa iyo halkaa maxaad ka weydeeyo waxaasi may jirin intuu qabto weliba waxaan odhan karaa kaamaradu say wax u duubto tan ii duubaysa dee say wax u duubto si ka saafsan ayay maskaxdoodu wax u qaban jirtay gabaygaa igu soo celi iyo waa garan waayey ereygaas macnihiisu muxuu ahaa lama odhan jirin gabayga halkaan ka dhiibo waxaan odhanayaa jabuuti geeyo ninka hebel yaha ugee ninkaasi waa sadcaal in badan buu sii soconayaa waxma qoro mana akhriyo gabaygaa saasuu ku qaadayaa kadibna wuxuu geynayaa meeshii loogu talagalay dadka maankooda saafi ahaa qalbigooda xaalimiirata meedhan ahaa wax kastoo laga faani jiray oo imkan lagu faano dee bayow ka fogaayeen waxaana garwadeen u ahaa laba qodob saan anigu kolay ayaysanahay ama ayla tahay dadku inay xalaal miirata ahaayeen kow iyo inay afkooda iyo sugaantiisaba ay aada u jeclaayeen labadaa qodob baan kolay anigu u nismayn lahaa aragtidayda gaaban gabayada ina soo wada gaadhay ee la qordheel xardhay dadkii waagaa laga soo gaargaaray soo gaadhay sugaanta unbaa laga soo qoray badankooda sugaantuna dee kolay waxay macno ku samaysaa qofka dhegaysanaya inuu fahmay macno ku samaysaa 12 maanta haddaad tirinayso qofkaa ku dhegaysanaya uusan fahmayn dee waxaan u malaynayaa inaysan macno samaynayn waa wax sugaantii ka dhigay rajada agoonta lagu laray berigii abaartii daba dheer caanka noqotay ee dad iyo dunyaba la gaaguun beelay ee dadka inta dhimatay aan u malaynayn aada u tiro badnaayeen marka la eego inta nool dee xooluhuna ay degelka dadku cagaha kala baxeen baa dadka waxaa laga soo guray cid waliba meeshii dee ay ku sakaraadka ahayd ee yuqumada iyo gaajada ay la joogtay bismillah niman geesha ama kooxa oo adeer iyo ilmaadeer midhan isu ah ayaa waxaa laga soo qaday nawaaxiga magaalada Buuhodle kadibna waxaa dadka loo soo daadguriyey waagaa koonfurta dalka soomaaliya maamulkii markaa jiray ama dowladdii waagaa jirtay ayaa dadka daadgurinaysay markii lasoo daadguriyey halkaa la keenay mid waxbartay iyo mid shaqo hela iyo mid iska seegseeg noqday de kolley waa iska jiraya seegseegaas inkastoo uu yaraa mid waxbartay intuu waxbartay waxbarasho ku taxaluqa iyo mid shaqo hela iyo shaqo loo abuuray markii dadkii dee moogtay la kawlay dee ee la naadeen ayay dadkii u kala baxeen raggaa lasoo qaaday ee geeshka ah wada socday ee nawaaxiga Buuhodle laga soo qaaday nin gabyaa baa ku jiray rag wada socda oo ilmaadeera oo degelka cagaha kala baxay ama adeer iyo in adeer isugu wada aadan degelkiiba cagaha kala baxeenoo waa lasoo kaxeeyey nin raggii kamidaa gabiyey gabay miisaan iyo madh leh ayuu tiriyey gabayga waagaa la tiriyey inuu maanta jiro ama maanta arrin jirtay jirtaan idhaahdee uu ka gabyeeyo ayaad moodaysaa markaad u fiirsato
iyadoo xogaa hordhacan idin la wadaagay hadda ka hor abwaanka midhaha lahaa waa idinku yidhi tol kuma ahaa saaxiibadii afkaarta bixiyey commentiga faraha ku boobay qaar baa sheegay aada bay u mahadsan yihiin abwaanka sugaanta mariyey intaan magaciisa gelin sugaanta wixii keenay baan rabaa inaan idinla wadaago iyo sugaantii aan ku laro oan halkan ka martiriyo dadkii meeshaa la keenay ama raggii geeshahaa ee wada socday laga soo qaadayna waaxiga aan sheegay magaalada buuhodle oo ka tirsan togdheer waa waxaa dhacay wuu guursaday ninkaa gabyaaga abaa guursaday xaguu ku guursaday koonfurta arlada soomaaliya ama cariga soomaaliya ku guursaday markii uu guursaday baa waxaa dhacay gabaygiisa wuxuu ku xardhayaa si qurux badan oo sarigeesh ku jirto ugu sheegayaa gabadhii uu guursaday inay isfahmi waayeen inuu dhan kasta ka marayo gabadhaa ay isku salaaxi waayeen xagga fahanka fahankuna waa cajiib nolosha haddii lagu yidhaaho noloshu maxay tahay nolosha wax lagaa weydiiyo qodobada horyaalka waa waxaa ka mid a inaad waxaad haysatid inaad ku qanacsan tahay noloshana qofkaad wadaagtaan aad isfahansan tihiin haddii aad ku qanacsan tahay waxa aad haysatid noloshii ama keliga ahow ama cid kale lamaanaha kugu noqotee farxadi way kula joogtaa ama way kula jirtaa mawduucayaana ka bixna arartaa martae gabay buu xardhayaa qurux badan gabaygaa u xardhaya dee meel lagu duubaa ma jirto meeshii uu ka yimidna aada bay u durugsan tahay waxaad isweydiinaysaa hubantiya talow xagguu u gudbinayaayo sidee ma boosta u dhigayaa telefoonkan iyo aynu hoosta ku wadaysadnay waaweyne ma jirin waagaa nin baa tegaya raggii xaggaa laga soo qaaday ka mid ah ninkaasuu gabaygiisa u dhiibayaa wuxuu ka warramayaa raggii ay wada socdeen mid kastaa waxa uu ku sugan yahay markaa wuxuu ka warramayaa si gaaro gabaygiisu u daaran yahay waan ku qotomaa isaga arrinta haysata gabadhaa uu guursaday inay isfahan waayeen inay abwaanku sugaanta uu ku xardhayo sida quruxda badan uu xaaskiisa ugu xardhayo inay isfahan waayeen iyo inuu innagoo haddeer joognay nala hadlayay adigu kii aad u fahanto u qaado cumar askar baa la odhan jiray ameliyaha nolol baan ku ogaay magaalada laascaanood isagoo jooga oo ku xanuunsanaya waa dhoweyd igu wardambaysay ilaahay caafiye u duceeya idilkiin ninka uu gabayga u dhiibaya ama adeer buu yahay ama waa ilmaadeer jifi hoosana inay isleeyihiin baan hubaa wuxuu marinayaa sugaan kolay aniga aragtidaydii aad ila qurux badan wuxuu ka warramayaa raggii ay soo raaceen mid kastaa waxa uu markaa xaaladiisu ay tahay uu ku sugan yahay wuxuu yidhi ninka uu gabayga u dhiibaya balli baa liyahaa balli gooxna waa liyahaa gabayga qaadoo rag qadhadhaytiyaho odayaalo nin garbood ah oo deegaankii jooga oo balligaa aabihii ku jiro goox ilweyn baa la odhan jiray ilaahay naxariisa waa dhexe ayuu geeriyo nolol baaba kusoo gaaray anigu waana arka gabayga gaadhsii buu leeyahay u waran xaaladda aanu markaa ku suganahay gaar ahaan waxaad uga sii warantaataan anigu markaa dacagaha kula jiro wuxuu yidhi balliyow hagaagtay haddaad naga baqoolayso birre iyo haddaad gooxil weyn beegta gurigooda ballankan iga gaadhsii adeer barihii weeyaane ha bulqaasin hadalkii adigu buugan uga yeedhi ha calaalin hadalkii ha ruugine siday tahay intaad u kala dhigdhigto ugu waran raggaa qadhadhaytida ah wuxuu yidhi balliyow hagaagtay haddaad naga baqoolayso birre iyo haddaad gooxil weyn beegta gurigooda ballankan iga gaadhsii adeer barihii weeyaane ha bulqaasin hadalkii adigu buugan uga yeedhi inkastuu bulshada noo dhexgalay baan kanaag joogo inkastuu bulshada noo dhexgalay baan kanaag joogo ninkii cumar bad buu nagaga dhacay soona bixi waa dheh cumar waa kee waxaan kugu yidhi ninka sugaanta marinaya tirinaya ayaa cumar la yidhaahaa isaga baa iska warramaya wuxuu yidhi inkastoo bangiga uu ag joogo bangiga uu ag joogo bulshada uu noo dhexgalay ninkii bad buu ku dhacay buu ku yidhi wuxuu yidhi inkastuu bulshada noo dhexgalay baan kanaag joogo ninkii cumar bad buu nagaga dhacay soona bixi waadhe bishimihii baa kasoo jeedaya madaxii buurnaadhe nin madax weyn buu ahaa ama uu yahay bishimihii baa kasoo jeedaya madaxii buurnaadhe naag baa bakooradu ruxdaya baanga qara weyndhe budh hadduu u qaadana arlada boolis baa jiradhe balow hadduu ka siiyana sharcigu waa biroo kala dheh baroor iyo tallaa'i buu halkaa bawda ka hayaa dheh baroor iyo tallaa'i buu halkaa bawda ka hayaa dheh bidhi koole lama guursadayo biidaan la ilyaminde gabadh yaroo iska ilbiigoo ninba aan macnihiisa aqoon dee gabadh yaroo iska ilbiigoo ninkaba aan macnihiisa aqoonoo shalay kortay dee lama guursaduu ku yidhiye bidhi koole lama guursado iyo biidaan la ilyamin dhe
laba beri markaas ay soo ayay balaw tiraahdaa dhe aadan ba bartii ugu wacnayd beegay dumarkii dhe waa nin gabadh garoob ama armale guursado ragga kamid aha aadan ba bartii ugu wacnayd beegay dumarkii dhe barkimiyo sariir loo dhigay buu beeg u jeefsaday dhe bandarada habrihii joogu jiray ayaad barida moodaa dhe bandarada habrihii joogu jiray ayaad barida moodaa dhe islaamiy magaalooyinka joogu jiray barnada iibin jiray heblaha ahay baryaha waweynaamaad moodaa uu ku leeyahay bandarada habrihii joogu jiray ayaad barida moodaa dhe lugihii balxaqyada lahaa buurka qara weyn dhe barabarihii hoogada ku yiil booter lagu duugdhe barabarihii hoogada ku yiil booter lagu duugdhe barwaaqa ilaah ugu bedelay magacii baasaadhe adan weyd baa loodhan jiray weyd nin caata oo dhuuban oo macaluulsan buu ahaa waa dhowid buu dhintay ilaa u naxariiste markaa magacii wuu naaxayo waa laga bedelay dee barwaaqa ilaah ugu bedelay magacii baasaadhe quulana halkii ayuu habrihii barida haystaadhe quulana nin ragga ka mida buu ahaayo wuxuu noqdaa kalkaaliyuu noqday kuwa dura dadka ayuu noqday oo dhakhtar buu la shaqeeyaayo dadkana waagii hore barida laga duri jiray quulana halkii ayuu habrihii barida haystaadhe ha yeeshee badow lama noqday waa bedelay taadhe intuu xoolo biirsado ayuu balow yidhaahdaadhe beriye wuxuu maqnaadaba adhuu baradan keenaadhe bayaal mushtari buu noqday iyo buurse jiidaadhe si ciidilayna beer buu falaa baraha maalmeedhe waa nin il naafaka ahaa oo isna raggaa ka mid ahaa oo deegaan layaha banyaal baan ku ogaa nolol baan ku ogaa isagana raggaas oo dhan badankooda waa la garanayaa oo raggaanu moogti aada isu naqaane bay ahaayeen si ciidilayna beer buu falaa baraha maalmeedhe bilcan iyo caruur buu waqii badal u qaybsaadhe waxaa laga dhigay shaqaalaha beeraha weeye kuwa cuntada qaybiya ayaa laga dhigay siciidiilayna beer buu falaa baraha maalmeedhe bilcan iyo caruur buu waqii badal u qaybsaadhe boodhka iyo waaraha ku yaal beerku waa naxaydhe isha yaree biniinta haddeer waa u baqayaadhe inuu tii kalena beelade isha yaree biniinta haddeer waa u baqayaadhe balligaad ogeydeen sidii buu baabi'i yahaydhe bal waakee oo kaa kaaga bilaabay kuu ihi sugaantu sidaa wuu sitaa isaga bayna ka warramaysaa balligaad ogeydeen sidii buu baabi'i yahay dhe bilcan ma waroosay hablihii baawarka lahaa dhe cagaboodhley badan buu waqii dambe bulsheeyaa dhe biidi iyo sigaar baa iskale bawladu hela dhe wuxuu ka warramayaa ninkaas inuusan guursan xoogaa dhallinyaranimo ku reegay buu ka warramayaa wuxuuna ku tartarsiyayaa dee weliba hoga tusaalayn uu dulmarayaa inuu guurka la jecel yahay buu sheegayaa qof moogtay ku jecella wuxuu kula jeclaadaa inaad dee adoo dhexal reebi kara ha noqon dhintaan la tabin ayuu kula jecel yahayo inaad dee wax ka tagto farac ka tagto ayuu kula jecel yahay oo aada guursato gidigin intaan mar kala kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxibayaal.